waxaan rabaa ilaahay inaan u mahadnaqo hawshan sharafta badan iyo farxadda aan naga farxiseen maanta waa maalin farxada aanu la wadaageyno shacabweynaha reer puntland iyo soomaaliya dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan fariin iyo mahadnaq uga dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland doctor saciid cabdulaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka doorka shariifka leh ay ka qaateen sidoo kale baldaaji maxamed baldaaji ismaaciil iyo bulshada reer carmo oo door shariifa ka qaadata nabadgelyada had iyo gooraale sida aan anigu maqlay intaan joogay saaka waxaa la ii sheegay waa markii saddexaad oo carmo ay ka qayb qaadato nabadeynta beelaha aagan dega hadda kahor waxaa isku dhacay gaashaanbuur iyo dubays oo singeliya iyo dishishii ismaaciil saleebaan maantana waxa weeyaan waa cali jibraahiil iyo cusmaan maxamuud waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo si gaara magaalada carmo oo door shariifa ka qaadatay dowlad goboleedka waxaan leeyahay insha allahu tacaala ha la siiyo koobka nabadda insha allahu tacaala reer carmo halkan waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan fariin uga diro labada ergo aan idhaahdo go-aankan halkan ka soo baxay qaata oo fuliya ilaahay wuxuu yidhi uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula macnaha waxyaalaha bulshadeennu ay ummadaha kale kaga gedsan tahay inaynu fulinno go-aanka iyo wixii iyo ballantii lagu ballamay intaas intaa weeye inta ku xigtana waxa weeyaan fariinta la diray oo ah madaxweynaha loo diray far keliya fooli ma dhaqdo madaxweynuhu waa shaqsi international communityga waa inay gacan ka geystaan soo celinta bulshadii qaxday hay-adaha iyo united nationska maadaama abaari jirto maadaama biila aani jirto siduu caaqilka inoo sheegay caaqilka ka hadlayay in muxuu ahaa international communitygu ay gacan ka geystaan baan rajaynaynaa ta ku xigta waxa weeyaan aan rabay inaan idhaahdo waxa weeyaan in ciidanka amnigu ay iyaguna fuliyaan go-aankan labada dhinac qoladii qaldanta in la soo qabto la xidho xitaa haddii la qisaasi karo la qisaaso taasaan qabaa waxa weeye haddaan la isxanuujinin waxba ma hirgelaan dadka waa in la xanuujiyaa dadka waa inay nabadgelyada qaataan waa in nabadgelyadu ay socotaa ta ku xigta u dambaysa waxa weeye waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada labada dhinac wada shaqayn muujiya walaalnimo muujiya isdhexgalkii soo celiya insha allahu tacaala intaasaan idin kula dardaarmayaa waana ku faraxsanahay maanta sidaad nooga farxisaan allah idinka farxiyo sidoo kale ciidamada amniga sugaya baambooyda waxgaradka cuqaasha guddoomiyaha guddiga khilaafaadka caqil cabdifaarax wasiirada sharafta halka inala jooga ciidamada labada guddoomiye karkaar iyo gobolka bari iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka dhammaan aad baan ku faraxsanahay waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi